السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا برنامج كان جاركه طبعا سنة أيها كسوريكتي مركي رئيس الوزراء تركيا حلقة مدن رجب طيب أردوغان وديارد وكتاجي مقالة مقديشو إسقوا هجامين يوفدي مسؤولين يحبنا كمدة قيس كيسا يسوق جيران طبعا سنة أيها كسوريكتي حرير كلابد ضل محاو هجاجي لابد وضن ماشي اللي هيك سنة مقارين برنامج كان أيام كويجي ناتو بنجورة كسوريكتي حرير كلابد الدولة waxay la qayb galaya barnaamijkan oo studio la jooga Ustaad Cabdulwali Sayid oo ka tirsan hay'adda cilmi baarista daad ee fadhigeeda magaalada Istanbul sidoo kale magaalada London waxa uga jira Dr. Yusuf Sheikh Umar oo cilmi baaraka jaamacadda SOS ee London isla markaana maamulaha hay'adda Ilays Nabad saldhigeedu yahay magaaladaas London iyo sidoo kale Cabdulaziz Sheikh Cabdirahmaan oo qaybsanaha arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliya ee Ankara ضيوفتي قيمها بدن وإن سووا الدوينة يا برنامج كأن أنت عنن باللعبن بل عن داونو وربحين تنكوبن وعن كسميني طبعا جوردا حرير ك لبدا الدولة تركيا جاية صوماليا كوغي markii caga dhigatay magaalada Muqdisho diyaarad waday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaare wafdigan Erdogan ayaa waxa kamid ahaa dad fara badan oo isugu jira mas'uuliyiinta dawladda ganacsato wariyaal iyo xubno kamid ah qoyskiisa booqashadan taariikhiga ayaa timid kadib macluul ba'an oo ku dhufatay gobolada koonfurta Soomaaliya macluushan ayaa galaafatay nolosha ilaa 250,000 oo ruux oo caruur u badan booqashadan kadib waxaa dalka aad u yimid hay'adaha gargaarka Turkiga kuwaas oo raashin biyo iyo daawaba u qaybinayay dadka abaartu saameysay sidoo kale dawladda Turkiga ayaa bilowday mashaariic horumarineed oo lagu taageerayo dawladda Soomaaliya mashaariicdan ayaa isugu jiray kuwa lagu adkeynayo dawladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxaa 10 sano ee la soo dhaafay deeqa waxbarasho ka helay dalka Turkiga arday ku dhow 5,000 oo baratay heerarka kala duwan ee waxbarashada laga soo bilaabo dugsiga sare ilaa iyo heerka PhD-da ardaydan ayaa qaarkood haatan kaalin weyn kaga jira adkeynta xiriirka labada dal Turkigu waxa uu noqday dalka koobaad ee Soomaalida dibadda waxbarasho ugu raadsadaan sidoo kale waxaa kor u kacay xiriirka beec mushtari ee labada dal halkii 2011 ka hor uu ahaa wax ka yar 5 milyan oo dollar waxa uu haatan gaaray ilaa 250 milyan oo dollar Turkiga hadda waxa uu kaalimaha hore kaga jira dalalka xiriirka ganacsi la leh Soomaaliya sharikada laga leeyahay Turkiga ayaa gacanta ku haya aeroboorka iyo dekedda magaalada Muqdisho oo dhaqaale baaxad la soo geliyo dawladda Soomaaliya waxaana la filayaa in maalgashiyada iyo xiriirka ganacsi ee labada dal uu kor u kac baaxad weyn sameeyo sanadaha soo socda dhanka kale diblomaasiyadda Turkiga 10 sano ee la soo dhaafay waxa ay Soomaaliya u taageereen si xooggan madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu meel kasta oo kaga hadlay dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo sida caalamku uga gaabiyay waxay Turkiga ka furteen Soomaaliya dhismaha safaaradooda ugu weyn caalamka arrintan oo muujinaysa sida Turkiga uu doonayo inuu xiriir diblomaasiyadeed oo xeel dheer ah u la yeesho Soomaaliya waxay kaalin muuqata ku leedahay dawladda Turkiga dib u dhiska ciidanka xoogga Soomaaliya waxayna Muqdisho ka samaysteen saldhig military oo lagu tababarayo ciidamada Soomaaliya saldhigan tababar ee Turkisom waxa lagu tababaray kumanaan kamid ah dhalinyarada ciidanka xoogga oo isugu jira military iyo police ilaa hadda ku dhawaad 3,000 oo kamid ah ciidanka xoogga ayay Turkidu u tababareen Soomaaliya daawadayaal soo dhawaada haddii aan su'aashayda ku bilaabo Dr. Yusuf Sheikh Umar oo magaalada London si toos ah uga jira khadka Dr. Yusuf 10 sano ayuu jirsaday xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya maxaad ku qiimeynaysaa 10 sano kadib والله xiriirku waa mid mataqaana guuleystay markii la fiiriyo waxyaalihii qabsoomay intii lagu jiray 10 sano dhinac kastaba aba dhinaca arrimaha bini'aadanimada oo ku bilowday arrimaha dhaqaalaha oo aad iyo aad mataqaana u kobcay dhinaca mataqaana ganacsiga dhinaca waxbarashada dhan kastaba haddii laga eego dhinaca diblomaasiyadda labada shacab xiriirkooda marka si kooban aad iyo aad mid guuleystay weeye salama aad weyn isla su'aashaas iyada waxaan rabaa inaan weydiiyo al-Ustaad Cabdulaziz oo qaybsanaha arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliya Ankara Ustaad Cabdulaziz soo dhawow 10 sano kadib maxaad ku qiimeynaysaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waxaan dhihi karnaa waa xiriir taabagalay waddo wanaagsan cagta saaray wax badanna laga faa'iiday
wax badanna sidii la rabay aanan looga faa'iidaysanin. marka waxaan dhihi karnaa haddii sidan uu kusii socdana meel wanaagsan ayuu sii gaari karaa runtii. marka waa xiriir taabagalay. aada weyn waxaa stuudiyaha igula sugan ustaad cabdulweli sayid. ustaad cabdulweli sayid, su-aasha si guud oon barnaamijkan ku furfuranayna, adigu maxaad ku qiimeynaysaa 10 sano kadib xiriirkan 10 jirsaday ee Turkiga iyo Soomaaliya? سليمان هذا وما سنتها سيدو كلا أستاذ يوسف iyo أستاذ عبد العزيز آذان وسلامية. أنا waxaan ku qiimeyn lahaa markaad fiiriso 2011 Soomaaliya oo xaalad adag ku jirta Muqdisho markaad ogtahay in dawladdu wax yar ka hor ay gacanta ku dhigtay badankeed abaartii meesha u darnay ay mareysay iyo Turkiga oo markaa laftirkiisu horukac xoog badan sameynayay gaar ahaan siyaasaddiisa ku aadan dalalka Afrika. 10 sano kadib marka waxaan dhihi karnaa labada dal waxay soo gaareen heer labada shacab isbartaan, labada dawladoodna ay wada shaqeeyaan oo ay wada shaqeeyaan sidii laba dawladood oo kale. oo halkii Soomaaliya waagii hore Nairobi wax loo soo marsiin jiray in hadda Soomaaliya ay marayso in si toos ah dawladuhu ula tacaamulaan oo dawladda Soomaaliya loo aamino inay tahay partner lala shaqeyn karo. xiriirku isku dheelitirmay laba diblomaasiyad isku dheelitiran bay Turkiduna ay sabab u ahaayeen in adduunka la tuso in Soomaaliya dad lala shaqeyn karo oo si toos ah loola tacaamuli karo yihiin oo la aamini karo. aada weyn waxaan rabaa inaan ku noqdo Dr. Yusuf Sheekh Cumar. Dr. Yusuf Sheekh Cumar, ururada bulshada maadaama mujtamaca wax ka diraasaysay, kaalin intee la eg ayay kaga jireen adkeynta xiriirka labada dawladood 10kii sano ee la soo dhaafay? Saliban anigu waxaan eegayaa maadaama qurbo joogtaan ka tirsanahay ururada bulshada ee qurbo joogtaan fiirinaya. qurbo joogta runtii xiriir fiican bay ka qaateen markii madaxweynaha iminka jooga waaga ra'iisul wasaaraha markii uu tegay Soomaaliya Muqdisho markuu tegay runtii arrintaasi aad bay mujtamaca Soomaaliyeed qurbaha jooga u dhaqaajisay soo xirtay. Facebook baa la sameeyay oo loogu mahadcelinayo safaaradaha hambalyo mataqaanaa loogu tegay. waraaqo badan baa mataqaanaa la qoray. Soomaali badan oo wax qorta ya aad iyo aad ziyaaradiisii iyo wixii la xiriiray ka dambeeyay wax uga qoray. safaaradaha mataqaanaa waddanka Turkiga Soomaalida la soo xiriiray. marka waxay ka qaateen qurbo joogta Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan qayb runtii aad iyo aad u weyn ayay ka qaateen. laakiin si toos ah xiriirku wuxuu u bilowday markii 2012kii dawladda Turkiga ay qaban qaadisay shir bulshada rayidka ah loogu qabtay Istanbul. qurbo joog badan oo dacallada adduunka ka yimid yaa ka qayb qaatay. taasina waxay keentay xiriirka inuu mataqaanaa aad iyo aad u sii xoogaysto ayay keentay Saliban. aada weyn shirkaasi qurbo joogta Soomaalida miyuu gaar u ahaa mise xiriirka waxaa lagu adkeynaya qurbo joogta Soomaalida iyo Turkiga mise Saliban xiriirku mid guud buu ahaa. Soomaalina dad badan baa laga keenay, qurbo joogtana waa laga keenay. waxaa arrintaa la sii xiriirta seegaan mataqaana sameeyey oo runtii la xiriira qurbo joogta iyo sida ay ula falgaleen mujtamaca Soomaalida ayaa waxyaalaha aan ku ogaaday oo ii soo baxay waxaa ka mid ahaa sababaha qurbo joogta. waxaynu ognahay waddanka Turkiga inay aad iyo aad u tagaan arrintaas xiriirka aad iyo aad u adkeynaysa. marka sababaha markaan weydiiyey waxay ii sheegeen inay justi waddanka rabaan inay soo dalxiis ugu tagaan arrimaha islaamka, museumyada ama madaaxifta taariikhda islaamka ay taalo inay mataqaanaa soo ziyaartaan. meesha xilligaa wixii ka horreeyay qurbo joogta ay aadi jireen mataqaanaa Dubai ama Kenya ama London dalxiis ama qaabab kale loogu tegi jiray. waxaynu ognahay oo kale oo qayb weyn ka qaatay qurbo joogta markaan ka hadlay iyo bulshada Soomaalida bannaanka ku nool isticmaalka ay isticmaalayaan diyaaradda mataqaanaa Turkiga oo runtii noqotay gaadiidka koowaad Soomaaliya lagu soo aado ama Turkiga mataqaanaa lagu yimaado. markay yimaadaan arrimo badan baa soo jiita Turkiga. waxaa ka mid ah arrimaha dhaqanka ay aad iyo aad u xiiseeyaan. taariikhda islaamka oo taalla runtii ubuucda taariikhda islaamka oo taalla Turkiga ay aad iyo aad u xiiseeyaan. ilbaxnimada mataqaanaa islaamka, cuntada Turkiga, qureexa iyo bilicda waddanka mataqaanaa Turkiga. arrimahaas oo dhan xiriirka ee ka qayb qaadanayaan. waxyaalaha runtii anigu aanan aqoonin baaritaanka intaan samaynayay yaan ka bartay oo ka mid ah sida meelaha ay aad u jecel yihiin. waxaa ka mid ah qurbo joogta khaasatan dhalinyaradu safari mataqaanaa meel yaraada scuba mataqaanaa diving, Grand Bazaar mataqaanaa Top Tabi mataqaanaa Palace. marka dadka qurbo joogta yimaada Turkiga oo dee qaybo kala gedsan weeye dhalinyaro iyo dad waaweyn
qaabka ay u yimaadaan iyo danahay kala yihiinna aad iyo aad ayay u kala gedsan tahay salada. marka xiriir kala duwan baa samaysmay 10kii sano u dambeysay qurba joogta Soomaalida inay ku soo xirmeen dalka Turkiga oo ay dalxiiska u soo aadaan siyaabo kala duwan u soo aadaan 10kii sano hadalkaagu sidaas baan ka fahmay waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aasha al-Ustaad Cabdilcaziz Ustaad Cabdilcaziz 10kii sano u dambeysay taageerada waxbarashada Turkiga Soomaaliya uu siinay maxaad ku qiimeynaysaa maadaama ay tahay u qabilsanaha safaaradda Soomaaliya Ankara arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka haddii aan doonayna qiimeyn rasmi ah in la qiimeeyo waxaan ku qasbannahay taariikhdii ka horreysay waqtigii madaxweyne Erdogan uu booqday Soomaaliya xiriirka tacliimeed sida uu ahaa sida aan ka warqabna anoo aad u soo koobahaya taariikhda Soomaaliya iyo shacbiga Turki ma aha wax hadda bilowday oo dee qurunul wusta markii la fiiriyo medieval age-kii waxa weeyaan xiriir fiican baan lahayn xilliga dawladda Cuthmaaniyiinta qaybo Soomaaliya kamid ahna waxay hoos iman hayeen dawladda Cuthmaaniyiinta ilaa dagaalka koowaad ee dunida ay burburtay khilaafada Islaamka taariikhdaas xiriir wuxuu ahaa runtii laba shacab ma dhihi karno oo shacbiga Soomaaliyeed dad Turki yimid oo ku beermay aniga runtii aad uma haye laakiin dadka taariikhyaanka waa laga yaabaa inay dib u sii fiirin karaan marka calaaqaadkii la soo celiyay 78 wixii ka dambeeyay ilaa 87 markaan fiiriyay 88 aan iraaha markaan fiiriyay ardayda Turkiga wax ka bartay ma badnayn tiro 20 ma aysan gaarinin 15 baan meelaha qaarkood ku arkay wixii intaa ka dambeeyayna xiriirka wuu go'ay annagana waxaan galnay runtii burburkii qaranka fatrad marka dheer oo kala go'e ayaa dhacay haddii marka aan eegna markii booqashadii madaxweyne Erdogan isagoo prime minister meesha uu ku tagay arday waxa la soo qaaday aad u tiro badan oo qaybo kala gedisan caalamka inta aan ka warqabna annaga xiriiradana waxay u banaayeen dunida carabta Yurubna waxa soo weheliyay Ingiriiska iyo Talyaaniga laga yaabo in ma aragtay Jarmanka oo kale ay dad soo qaadeen sidii tameeyada aakhirkeeda Ruushka xagga ciidanka markii la eego oo dad badan ay tageen iyo tacliintaba laakiin Turki wax naga joogay ma jirin xilligii Erdogan uu meesha tagay waxay marka bilaabeen tilaabo geesinimo leh ayay ahayd in meesha oo nooca oo bahal galeen loo bixiyay kastoo hay'adaha samafal oo dunida ka socda ay joogeen laakiin dunidii ay muqaadacaysay la gooyo la go'doomiyay markii meesha ay tageen laguma tagin humanitarian-kii loo tagay kaliya iyo duruufihii markaa taagnaa abaarihii iyo macluushii iyo arrinkii foosha xumaaya markaa socday kaliya waxay ka fikireen development tanmiye in la samayn kara ardaydii la soo qaaday marka qaybo badan bay iskugu jireen qayb waxa soo qaaday dawladda hay'ado dawli ayaa soo qaaday sida hay'adan ma aragtay deeqda waxbarashada bixisa loogu talagalay Turkida dibadda joogta qayb waxa soo qaaday dayaanaadka ma aragtay oo awqaafta iyo diinta u xil saarneyd qaybna waxa soo qaaday civil society-ga jamciyada caadi waxa inta marka garab socday ma ahayn focuska arday waaweyn oo ama master dhigata ama ma aragtay PhD dhigata kaliya waxay ka soo qaadeen bulshada dadkii ugu liitayna dad bay ka keeneen ardayda secondaryada dad bay ka soo qaadeen mujtamaca mihaniga sida مثلا naasin iskoolada naasinka oo kaleeta iyagana dad bay ka soo qaadeen waxaan dhihi karnaa marka qaabka loo galay laftigiisa ay wax u soo qaadeen ba aad uga duunaa qaababkii hore in arday marxalad magister ama doctora dibadda ku soo qaadatay kaliya loogu diri jiray iyaga grassroots inay aadeen ayaad moodaysay dabcigooda marka waxa weeye nimankan Turkida ee gurmadka hore markay sameeyaan tiro badan bay soo qaadaan tirada waxaan dhihi karaa arday badanna way ka faa'iideysteen arday badanna fursadihii way khasaareen oo tahriib iyo mashaakil kale ay galeen laana markii la soo qaab sax loo soo xulin sanadkii ku xigay marka waxay sameeyeen xulasho fiican oo dad isu dheeli tiran haday gobolada noqoto iyo hadii ay noqoto takhasusaadkaba ayay soo qaadeen ilaa maantana waxaan dhihi karaa way wadaan inta ka ekaanin kuwa deeqda kaliya ku imaada kuma ekaanin oo kuma kaaftoomine way fureen 2017 laga bilaaba waxay fureen tacliinta wax kasta oo awooda inay wax barato inay wadanka wax ka baran sida jaamacadahooda ardayda Turkida ay ugu tala galeen $300 ama $400 ilaa $1,000 aan dhahna meelaha qaarkood gobolada qaarkood takhasusaadka injineeriyada oo kaleeta
iyo nursing oo kaleeta iyo economic oo kaleeta takhasuska arts oo kale yani wax affordable bulshada inta iska bixin karta inay iska soo bixisa taa marka muddo dheer baan halgan u galnay inay noo furaan kolka hore caqabadaha hortaagnaa laakiin way ku dhiiradeen waxay yiraahdeen anagoo og caqabadahaas inaad weli naga kaafin karin haddana waa furaynaa waxaan marka uga mahad celinaynaa runtii arday tiro badan 6,000 ku dhow in ay maanta wax ka bartaan Turkiga iskoodna ay wax ku bartaan markii loo eego deeqda waxbarashada haddii la dhihi lahaa waxa laga yaabaa inay 1,200 aysan dhaafin laakiin qaybta muhiimka aniga aan u arka in ay si sal balaaran wadankana hadday dib ugu laabtaan ay u anfici doonaan si sal balaaran oo bulshada anfici doontana ma aragtay ay u soo galeen waa ardaydan iska bixin karta gobol kastana la runtii oo timid Turkiga wax ka barata aanan isleeyahay wadanka hadday ku noqdaan wax weyn bay ka qaban karaan marka waxaan joognaa marxalad waagii hore haddii laga yaabo ma aragtay Masar ama Suudaan ama xataa Malaysia ay ahaayeen wadamadii ugu badnaa ee la aadi jiray maanta waxaan dhihi karaa Turkiga waxay ku jirtaa leading wadamada sare ee arday badan ay wax ka bartaan aad weyn macluumaad baaxsan baadna siisay aad baa u mahadsan tahay ustaad Cabdilcaziz waxaa tilmaantay inuu 10 sano u dambeysay gargaarka Turkidu ay sameeyeen ay qayb weyn ka ahayd waxbarashada waxaan rabaa inaan weydiiyo ustaad Cabdulwali Sayid ustaad Cabdulwali Sayid joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya muxuu kaga duwan yahay joogitaanadii kale dawladda kale ayaa Soomaaliya hore u joogay 10 sano maxay ku soo kordhiyeen Turkida Soomaaliya uga bedelayeen Sulaiman hada ma soo su'aal aad muhiim ah saa sheegtay weeyaan Soomaaliya Turkiga ka hor tani markaan xorriyadda qaadanay iyo markaan burburka dagaalka soo galnayba wixii ka dambeeyayba waxaa jiray dawlado shisheeye ha ahaadaan Yurub iyo Mareykan ama ha ahaadaan dalalka gacanka ama ha ahaadaan dalalka dariska ah ama midowga Afrika daartida oo Soomaaliya arinteeda loo daba fariisan jiray ama saameyn ku lahaa dawladihii kala dambeeyay oo ku meel gaarka ah iyo midda hadda federaalka oo jirtaba sameynteeda iyo dhismaheeda qayb weyn ka soo qaatay lacag badan ku bixiyay ciidanka hadda jooga oo amisoomna maalgeliyo oo meesha ku haya Turkidu marka maxay uga duwan yihiin Turkidu waxay uga duwan baan isleeyahay laba u kala qaadi karnaa mid waa sida iyagu ula falgalaan shacabka Soomaalida oo ah inay approach ka duwan kii hore oo toos in shacabka Soomaaliyeed toos loola tacaamulo oo qofkii Turkiga ah mataqaanaa isagoo ama ha ka socdo hay'ad ama ka socdo hay'ad khaas oo NGO ama ka socdo mid dawladeed isagoo soconaya oo shacabka Soomaalida la salaamayo oo biyihii qaybinayo cuntadii qaybinayo tababarkii uu sameeyay dadkii markay dhex galaan taa marka waxay abuurtay mid ka duwan tii hore ah in dadka Soomaalida meel kale loo soo mari jiray taas waa qodob dabcan saameyn badan bay lahayd kalsooni bay shacabka Soomaalida ku abuurtay mid kale waxay ahayd in dawladda Turkiga saan hore u sheegay ay dawladda Soomaaliya si toos ah ula tacaamushay oo meeshii loo soo mari lahaa meel kale Soomaaliya dawladda Turkiga dawladda Soomaaliya toos u aqoonsatay ku aamintay lacagta ay bixinayso oo ay toos lacagta markii dawladda Turkiga ay ku deeqdo toos bankiga dhexe loogu shubayay taasoo markaa fiirisid waqtiyadaas warbixinay soo baxay lagu eedeynay Turkiga in Soomaaliya fahansanayn oo ay caadifad wado oo ay ugu dambeyn ku daali doonaan laakiin laga hadda markaa fiirisid ay miro badan dhashay in dawladda Soomaaliya loo arko inta dawlad u baahan sax ceebo badan waa jiraan khaladaad badan waa jiraan isdabamarin badan waa jirtaa laakiin haddana in ay tahay oo laga maarmayn in si toos loola tacaamulo oo mataqaanaa oo la ictiraaf toos la siiyo arinta kale waxay tahay baan isla waxay kaga duwan yihiin dadka Soomaalidu dawladaha kale oo Soomaaliya soo faragelinayay ama Soomaaliya wax la qabanayay si walba wax u qabtaan Soomaalidu shaki bay ka qabtay waxay u arkaysay reer Yurub iyo Mareykan kuwa aan danahooda ka shaqeyneen kuwiina guumeystay kuwiina kala qaybiyay dagaalka sokay ay qayb ka ahaayeen dad badan baa u arkay saadarteed kalsooni darro badan baa jirtay oo ku aadan dalalka dariska Ethiopia Kenya Yurub iyo dalalka Carabta intaba iyo Mareykankaba laakiin Turkiga waxaad moodaa in meelo badan uu kaga duwan yahay kuwaas waxa dadka Soomaalida waxay u arkaan inuu Turkigu yahay dal laftirkiisu dhibana u ahaa saan ka warqabno khilaafadii Uthmaaniyiinta khilaafadii Islaamka dadka Soomaalida waxay ku jecleen Turk kamid ah in Istanbul mar ay ahayd caasimadii khilaafada in laftirkooda ay dhibana u yihiin faragelin shisheeye oo khilaafadii ay dadkaasi burburiyeen kala qaybiyeen hadda sida Soomaaliya loo kala qaybiyay in khilaafadiina marka inaan moodaa historyga inaan wadaagno inaan madluumiin isla nahay oo kale arinta kale oo muhiimka waxay tahay in Turkidu ay yihiin dal muslima oo developing soo koraya
waxa weeye siyaasad cusub la yimid caalamka wax la qaybsanaya regional power ah marka taasna waxay ahayd motivation kale oo shacabka Soomaalida oo arka Turkigu inay yihiin dal muslina oo haddana awood leh oo ay ku tiirsanaan karaan arrinta saddexaad oo aad ka muhiimka ah waxay tahay oo aan in badanna laga hadli doono waa booqashadii Erdogan 19 August 2011 uu ku tagay magaalada Muqdisho oo markaas dhowr toddobaad ka hor ashaab laga saaray khatar badan qaatay isaga iyo qoyskiisa iyo dadkii dawladda u sareeyay airportka magaalada Muqdisho marka aan isku haleyn karin marka taariikhdeeda waxay muujinaysay tadxiye aktar cusub oo shisheeye oo Soomaaliya yimid kana duwan actorskii ama dadkii hore shisheeye ee Soomaaliya faragelinta ku hayay marka qodobada la isku daro waxaan dhihi karnaa wax badan ayay joogitaanka Turkiga marka arintaas ayaa waxay siisay maksab shacbi oo taageero shacab siisay iyo dabcan gurmadkii xoogga badnaa gargaarka iyo waxbarasho iyo shirarkii ka warqabna Istanbul inay ka dhaceen Istanbul 1 iyo 2 oo dawladda Turkiga ay qayb weyn ka ahayd marka waxaas dhan marka la isku daro waxaan isleeyahay Turkidu inay in badan inay Turkidu ka duwan yihiin dadkii hore muujinaysa dabcan saa ka warqabtid safaaradii ugu weyneyd ee Turkida caalamku lahaayeen baa xamar ku taal saldhig weyn oo tababar ciidan baa xamar ku yaala oo laga furay qunsuliyad baa ku taala Hargeysa shirkadaha Turkidu hadda waxay qaataan mashaariicda dhisme ugu badan ee Soomaaliya hadarta waxa moodaa Turkigu waa dal Soomaaliya waxna ka faa'iidaya waxna inuu la qabto ogol halka Soomaalidu u arkaan dadka kale inay yihiin dad ayagoo dhibkooda u socda oo habeerataan Soomaalidan ugu jirin aad baa u mahadsantahay dawadayaashana qiimaha badan iyo martideena sharafta mudan dhextaal kooban ayaan galaynaa dib ayaan isugu soo noqonaynaa nala jooga si aad wax badan uga ogaato Turkiga la soco baraha kala duwan ee Miss Soomaaliya soo noqosho wanaagsan daawadayaashana qiimaha badan mar kale soo dhawaada martideena qiimaha badan waxaan rabaa inaan weydiiyo Dr. Yusuf Sheekh Umar Dr. maadaama aad ka shaqeysaan arrimaha mujtamaca ma jirtaa wax xiriir oo aad ka sameyseen isku xir qurba joogta Soomaalida iyo qurba joogta Turkida 10 sano oo la soo dhaafay oo bilaamay xiriirka labada wadan intaan ka jawaabin dhowr qodob oo kooban baan si u dulmarayaa soo dhawaad carabta waxay dhahaan ashucuubu calaa diini mulukiha yani bulshadu dadka madaxda aqaabta u dhaqmaan unbay u dhaqantaa iyo saacada waxaan ka wadaa shacabkan Turkida iyo dadaalkooda iyo xiriirka wanaagsan waxaa keenaya madaxda Turkida runtii madax mataqaana hufana niyo wanaagsan marka dhaqanka madaxdooda muujiyeen talabaadii markaad fiiriso magaalada Istanbul iyo Turkiga Soomaalida ku nool waxay noqon doonaan markaan saadaaliyay mujtamaca ugu tayada fiican ee Soomaaliya ee qurbaha jooga waxaan ka wadaa Soomaalida timaadayay Soomaalidii awooday inay timaado waxbarasho iska bixiyeen ama qaabab kale wax u bartaan ama ganacsato reerahoodii soo rabay ama qurba joog soo shaqaystay oo yimid dad wax haysta ama tayo waxbarasho ku hanti la weeye marka dadka ugu tayada fiican Soomaalida qurbaha noqon doonaan dad xooti ah oo sida wadamada Yurub xiriiqa xooti iska dhiibo oo cayr la siiyo oo umiyiina runtii uma mataqaana ay badna wadanka Turkiga wuxuu yahay wadanka kaliya saan hadda anigu aan qiyaasay wax cilmi baaristeedu muujinayso Soomaalida qaybaheedu kala gedsan ay yimaadaan ama ka yimaadaan Afrika Soomaaliya iyo gobolka Soomaalida Ethiopia Kenya Djibouti qurbaha oo amnina lagu haysto caafimaad loo yimaado waxbarasho marka waxay noqotay xarun Soomaalidu ay runtii ay isku aragto su'aashaas haddaan soo laabtay Soomaalida qurbaha joogtay way runtii isku dayeen meelo badan oo ay joogaan inay xiriir mataqaana la sameeyaan laakiin runtii xiriirku uma xoog badna sida labada wadan xiriir ay u leeyihiin ama dhinaca siyaasadda labada dawladood ay xiriir u leeyihiin xiriir bulshada Soomaalida qurba joogta iyo bulshada Turkida ee qurba joogta runtii ka dhaxeeya markaan baaritaankayga fiiriyo ma aanan arag way jiraan qof saaxiibo Turki ah leh way jiraan ururo sida مثلا GST oo kaleeto urur la yiraahdo Yunus Emre Institute mataqaana la xiriira
ururo kale oo maraykanka ka jiro oo qurba jooga soomaaliya oo la xiriira kuwa la yidhahdo american mataqaanaa committee oo kaleeto waa mujtamac aad u weyn qurba joogta turkiyadu soomaaliduna waa mujtamac aad u ballaaran marka ururo kala gedsan oo qaybo kala gedsan la xiriira runtii way jiraan saan hore u sheegay qurba joog badan oo soomaali oo kala gedisano dee waddanka timaado turkida oo masaa'ilka kalena way jiraan laakiin xiriir qurba joogta soomaalida guud ahaan marka la fiiriyo mujtamac ahaan iyo qurba joogta runtii turkiga ka dhexeeya oo u dhigma midka labadoodan runtii ma uu jiro waa arrin hadda u baahan baaritaan in laga sameeyo iyo sidii loo kobcin lahaa labada dowladoodii ay qayb uga qaadan lahaayeen ama mujtamacaadka iyo ururada soomaalida qurba joogta ee kala gedsan wadamo kala gedsan joogaayo sidii ayagana arrintaa u xoojin lahaayeen waa arrin hadda u baahan wadadeeda in la furo salaba aad ba umahadsan doctore 10kii sano oo lasoo dhaafay baaritaano ayaad sameynayseen ku saabsan xiriirka labada dowladood ama mujtamac ahaanbo maxaa idinkaga soo baxay baaritaanadaasi ka cilmi baarayaal ahaan anigu cilmi baaristeeda waxay uun ku saabsanayd soomaalida bannaanka ku nool wadamo kala gedisan iyo siday ula xiriiraan ama ula falgalaan mujtamaca turkiga ama waddanka turkiga gudihiisa ha ahaato ama wadamada ay joogaan turkida ku nool saan horey u sheegay dee xiriirka ay leeyihiin waddanka turkiga waa mid aad u qiimo badan oo xoog badan oo dalxiiska ay u yimaadaan waxay u yimaadaan carruurtooda inay dhaqanka islaamka ay mataqaana tusaan qaar waxbarasha ay u yimaadaan qaar qaabab kala gedsan oo badan bay u yimaadaan qaar faamiliyadooda qoysaskooda afrika jooga intay soo qaadaan bay keenaan ama caafimaad ha u keenaan ama waxbarasho taasi waa mid ah dhinaca qurba joogta dhinaca bannaankana de horaan kugu sheegay ma ay jiro ma ay jirto runtii xiriir labada mujtamac dhexdeeda xoog badan oo u dhigma midka dowladaha ay leeyihiin xiriir waxaa jira dhinaca ganacsiga ah oo more technical ah oo soomaalida qurbaha joogta ee ganacsiga kule sida matalan london oo kale ama maraykanka ama meelo kala gedsan waxay la xiriiraan ganacsatada iyo dukaamada turkida waaweyn ee wadamadan qurbaha ka jirta halkaasay alaabta guryaha ka keensadaan maqaayadaha turkidu way cunto macaan yihiin runtii soomaalida qurbaha joogta ay way jecel yihiin oo cunto ay u aadaan hoolalka turkidu ay leeyihiin waa naga dee dhaqaale badan yihiin qurba joogta turkidu waa naga soo horreeyeen hoolalkoodana waa la isticmaalaa aroosyada loo isticmaalaa xafladaha lagu qabsadaa laakiin xiriir oo sida carabta oo kale aynu isku naho xiriir nooga dhexeeyo oo ta'aaluf iyo noocaas ah runtii oo labada bulsho dhexdooda jacayl waa jira laakiin xiriir noocaasa ma uu jiro ma ogi ma luuqadiiba ma labada mujtamacoon dee deris aan xuduud lahaynba ma aan garanayo sida midka dowladaha u xoog badan yahay uma xoog badna masalaba aad ba umahadsantahay isla su-aashaasi maadaamuu yahay ustaad cabdilcaziiz oo qaabilsanaha arrimaha dhaqanka ee safaaradda soomaaliya ee ankara waxaan rabaa inaan weydiiyo intuu gaarsiisan yahay heerka isdhexgal ee dhaqan ee labada shacab ama labada mujtamac ee turkiga iyo soomaalida su-aasha waa su-aal adag runtii marka aan eega dadka Soomaaliyeed halka soo degay iyo Turkida isdhexgal bulsho oo weyn ma jira haddii aan sababaynana waxaan dhihi karnaa horta intaanan sii sababaynin horta nacayb ma jiro oo weli nacayb soo kormaray oo hadda bulshooyin badan oo waxaa jira mada la isku arkay oo dhib badan uu ka taagan yahay sida Suuriyaanka oo dhibaatooyin ay ka dhaceen moolo la jajabiyey dad la dilay heer foolxun ay gaadhay mucaaradada ay ka faa'iidaysata Soomaalida heerka ma gaarsiisna laakiin waxaad moodaa isdhexgal bulsho oo labada shacab ayna inuusan jirin haddii hadda howlahan sida ay ku sii socdaan ajaanib nacayb iyo waxyaalaha uu soo kordhana laftigeeda in la arki doona Soomaalida oo maaragtay la leeyahay bal hal iska yara xakameey marka aan dib u soo laabta markii la fiiriya xiriirka labada wadan xagga diblomaasiyadda aad buu u xoogan yahay walow aan ku tilmaami kara xiriir si xawli ah madaxweynaha uu riixaya kelmadii doctorka haddii aan adeegsado xadiidkii nabiga aan u laabta annaasu calaa diini mulukihim madaxweyne Erdogan uu aad u riixay dad badan ay la qaateen laakiin duruufaha hadda taagan ama ha noqdeen qaxootiga badan ee wadanka soo galay ama ha noqdeen covid-19 iyo dhaqaalaha hoos u dhacay aad moodaa in ay in badan soo xakameyn doonaan waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqii hore iyo xawliga hore ee lagu socday in dhinaca bulshada aysan hor socod badan aysan lahayn
dhinaca diblomaasiyadda waxaan dhihi karnaa dawlad baa riixaysa laakiin dhinaca shacabka wax riixa haya lama haya runtii haddii aan fiirina digtooni badan baa jirta shacabka turkida uu ka digtoon yahay ka foojigan yahay ajaanibta waddanka soo gelaysa dhaqan ahaan bayba u xirxirnaayeen siyaasad ahaan bay muddana ku dhowaad u xirxirnaayeen xisbigan intuu soo galay baa la damcay ayaa la bilaabay in la furfura marka taa taariikh ahaan bayba ula hayeen inay xirxiran yihiin luuqadii waa qayb ka mid ah oo runtii dad dee aad luuqadaha kale iskaga ilaaliya ayay ahaayeen dhallinyaradooda hadda qasab lagu barahayaa oo la leeyahay war adduunka waa isbedelay bal waxoogaa aan adduunku la jaan qaadna ajaanib nacayb badanna runtii waddanka waa kusoo kordhayaa soomaalida marka dadaallo way jiraan dad dadaallo bixiyey ganacsatadaba ha u badnaadeen oo suuradaas namadiga ahee stereotypeskaas inaan lagu dhicin soomaalida dad ganacsi u yimid dad waxbarasho u yimid dad waddanka wax kusoo kordhinhaya inay yihiin laakiin de dadkii meesha turkida markaad fiirisid mawjad waxaa soo qarqisay qaxootiye gees walbaba ka soo galay yani qaxootiyadaas saameyn badan bay sameeyeen annagina qadiyadaas si aan ku bedeli karna runtii weli soomaalida kamaysan falgelin yani dhowr kulan way jireen ganacsato isla falgashay way jireen maalmaha dhaqanka waa la sameeyaa ardaydaba ha u badnaadeen inta covid-19 ka horreysay berri galabti waxaan leenahay runtii ankara show waxa la yidhaaho maalin dhaqan ah oo turkina aan ugu yeerayna waxyaalaha way jiraan laakiin lalka ani waxaa ii muuqataa runtii in ay culays badan uu ka taagan yahay dhinaca qawaaniinta haba usii darnaata oo u baahan in hadda daraasad loogu laabta maalan dadka ganacsatada ee hadda soo galahaya investor ahaan hadday kusoo galaan waa laga yaabaa in la badbaado laakiin dalxiis baan kusoo galay markaan dalxiis kusoo galayna waxaan rabaa inaan sanad jooga haddana iqaamo dalxiis sanad kale aan kusii qaata ma suurtagelaysa waxay ku weydiinayaan marka dambe okay waa dalxiistay waddanka waa waddan quruxsan waad ku qanacday xataa luuqadii baad baratay maxaad rabtaa inaad samayso sida carabtii qofka fiil oo intaad iqaamo u dhiibtay lacag aad bixinayo oo iska sii kusoo jadiidinaya meeshan ma taala qawaaniin baa lagu jadiidiyaa marka waxaan dhihi karaa xagga qawaaniintana isla balgalkii waa adag yahay xagga bulshada laftigeedana ama xirxirnaan xaggooda ha ka timaada ama xagga soomaalida oo sawaxan badan iyo waxyaala runtii negativity iska jirta oon garanayno bulshadeeda ku naqaan oo nimankan aysan jecleen iyo waxyaalaha hor istaagi doona marka waxaan dhihi karaa isdhexgal bulsho weli waa adag yahay hadday ka fursan weyda dhowr aroos waa aragnaa runtii gabdho soomaaliyeed oo guursanhaya iyo dhowr ganacsiyo oo la isweydaarsada waa aragnaa laakiin weli ima muuqata isdhexgal bulsho oo ballaaran raqma yani inkastoo ay arday badan waddanka ay wax ka bartaan meel aysan joogin ama magaalo weyn ama tuulo ha noqotana ay yar tahay oo aad dadkii la isu bartay haddana waxaa weeyaan ima muuqata runtii in isdhexgal badan uu jira runtii marka intaasaan kaga baxay isdhexgalka dhaqan bulsho heerkii diblomaasiyadda iyo xiriirka ma gaarsiisna taas baan isla qaadanay waxaan rabaa ustaad inaan sii raacsadon ku weydiiyo caqabado badan ayaa soo waajahay ardada soomaaliyeed ee dalka turkiga wax ku barato caqabadahaas ka safaarad ahaan ma la socotaan maxaadse ka qabateen laba qaybood baan u kala qaaday caqabada dhalinyarada ama ardayda ee abuuraan iyo caqabada dabiici yani waddan baa timid haddaad ingiriiska timaadid af ingiriis baad wax ku baran haddaad faransiis tagtidna af faransiis baad wax ku baran soomaalida qurbaha tagtayna mid walbaba wadankii uu tagay luqadiisa unbuu wax ku bartaa qof laga cafiyey ma jira yani kii denmark tagay kii sweden tagay kii finland tagay scandinavianka luqada yar yaroon adduunkaba laga yaababa 9 milyan ka badan inay ku hadlin 5 milyan inay ku hadlin 1 milyan iyo bar qaarkood yaa haddana wax lagu bartay marka halkan marka la imaado cuurdaar ma noqonaysa marka luqadii baa ugu adkaatay iyo cuntadii Soomaaliyan meesha ka waayay iyo waxyaalihii 2012 iyo maaragtay 13 14 jiri jiray meesha waa ka baxeen Soomaalida dabci waxay u leeyihiin taqallumka waxa la yiraahdo ama isla markiiba inay meelaha la qabsadaan luqadana hadda culays kuma haysa caqabadaha marka aniga dadna ugu mucuddaara China iyo Japan hadii la tago luqada waa la bartaa caqabada marka waxaa jiri Soomaaliya ka jira oo u baahan in waa mustawaha tacliinta ardaygii ka soo boodbooday daraasadii dugsiga hoose dhexe oo 3 fasal laga soo bootiyay secondarygana laga yaabo 2 sano inuu ku soo qaatay tacliinta iyo tayadeedana aan garanayna shahaado bug ee soo qaatay way ku adkaanaysaa inuu halkan la qabsado aad bay dib u noqonaysaa mawduuca marka uu iska jiraa waanan isku daynay inaan xakamayna waan isku daynay shahaado sax aan ahayn inaysan wadanka ka soo bixin waana lagu guda jiraa caqabada waxaa jira ardayda ee abuuraan laftigooda oon aad uga wacyi gelino oon kala hadalna gobolladoo kale arday badan baa timid
oo runtii gobolladayna u badan yihiin ardayda jaamacadaha affordable-ka gobollay ku yaalaan Istanbul iyo Ankara kuma yaalaan ardaydana waxaad moodaa magaalooyin waaweyn inay xiisaynayaan waxaan ku idhahaa war markaad masterka aad raadinaysid magaalo weyn imo laakiin luqadda barashadeeda iyo muxuu ahaa bachelorka magaalooyinka yaryar baa idin fiican ku qanca oo wada haddana in badan baa isku dayda inay kasoo baxsato oo magaalada weyn ay timaado jaamacadahoodiiba iyagoon fariisanoon iska diiwaan gelin ay luqadda magaalo weyn ka diiwaan geliyaan kadibna jaamacaddii ay dacwayso oo tiraha ardayga ma hayna iqaamadina si looga kasra koox baa hadda saas ku wareersan oo na wereerinaysa runtii dowladdina ay leedahay de annaga khaladka ma gelina iyagaa galay waddankooda ha ku laabteen mar labaad dib ha usoo laabteen viisa xagga ha ka soo qaateen waana arrin adag in mar labaad tigid ay bixiyaan iyo waxyaalahaas iyo haddana aanba in la soo siin waayana waa suurtagal ganaax in la saaro marka caqabadaasi way iska jiraan ama xagga iqaamadaha ama waxyaalaha caqabada matalan haddii aan si kale u dhiga soomaalida waa dad runtii isjecel caadifad badan isu gurmada waxaa laga yaabaa khalad yar oo laba arday ajnabi arday Soomaaliya isku qabteen inay mushkilad ka abuuraan marka way dhacday arrimo noocaas magaalooyin ay naga qabsadeen maaragtay xataa arday laga musaafiriyay isu hiilinta waxa la yiraahdo oo qawaaniin way iska dhacaan laakiin waa wax iska normal ah aan badnayn marka caqabada la xiriiro ardaydii ee keeneen nimankii hore oo weli la daba socdo oo maalin walbaba arday la qaban kaysa war maxaa lagu qabtay nimankii baa waagi keenay nimankaana kama kaftamaan oo yiraah war hadee nimanka hadee keenan maxaad ku haysataa waa xaq qaanuun lawyer u qaba inta orod way iska jirjiraan waxyaalaha laakiin maanta wax la dhihi kara caqabad weyn oo ardayda Soomaaliyeed yaa jirta caqabad haysata waa minor baan dhihi karaa caqabada yaryar weeyaan dhihi karaa marka waa caqabadii ugu weyneed waxay ahayd ardayda masterka oo jaamacadaha badanaa Soomaaliya la aqoonsan intiina waa xalinay 43 jaamacadood baa hadda la aqoonsan yahay marka waxaan dhihi karaa jaamacadaha mainstreamka ee Soomaaliya ee muhiimka ah ardayda tayada leh ay ka soo baxaan maanta masterkooda way ka sii wadan karaan halkan marka guud ahaan waxaan dhihi karaa caqabada way jiraan waana nolosha dabiiciga ah basaas eba yani innaka kaadixun ila rabbika kadxan famulaqih insaanka markuu rabbi la khidaabo uu saayiri waad halgamaysaa halgan baa lagu jira ilaa rabbigaada aad kala kulantana halganka un baa lagu jira marka waa halganka qayb kamid ah laakiin wax weyn oo hadda la yiraaha ardayda Soomaaliyeed bay khaas u tahay halka ma jiraan 15,000 oo arday iyo qoysas iskugu jira ay iqaamo siiyeen immigrationka Turkiga oo degan 590 baa caqabada qabsadeen oo loo diiday mushkilada ama fanni ah noqdeen marka ama kuwan ardaydoon idin sheegahay oo kala ha noqdeen intiba aad loo buunbuuniyay meel walbaba facebookyada la galiyay idaacadaha aan ka maqalnaa Turkida baa qiimadaha Soomaalida u diiday Turkida waa dad xun oo waxyaalaha yani waxay naga mutaysaninba marka waa iska exaggerationka ama maartay buunbuuninta Soomaalida ay sameeyaan waxyaalo kamid ah marka iyaga laftigooda waxay yiraahdeen professional ma ahaydeen waxaad dadka u soo bandhigaysaan 15,000 iyo 590 wax la isbarbar dhiga maaha marka cadaaladda ayaan laga tagin umuman waxaan dhihi karaa caqabadaha marka wax laga gudbi kara aad weyn caqabadaha Soomaalida haysto waxa ka badan fursadaha ay dawladda siisay aad bay risaaladaas inoo soo gaartay waxaan rabaa Ustaad Cabdulle Sayid inaan weydiiyo dawladda Turkiga 10 sano Soomaaliya joogtay in intee la eg bay ka qayb qaateen dhismaha hay'adaha dawladda institutionada muassasaadka dawliga dawladda Turkiga waxa way 10 sano soo dhaaftay shaqo heerkii rabta ha gaarsanaatee badan bay ka qabteen dhismaha hay'adaha dawladda Soomaaliya hadday aan lahayd in institutionada laftirkooda dhismayaashii la dayactiro la dhiso iyo hadday aan lahayd in capacity building loo sameeyo la xoojiyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ka shaqeynaya institutionada kala duwan dawladda waxaa laga 10 sano soo dhaafay tobaneeyo haddaysan boqolaal ahayn ayaa tababaro iyo mataqaanaa shirar iyo waxyaabo kala duwan u yimid inay dalka Turkiga si ay wax uga faa'iideystaan sidoo kale dawladda Turkiga 10 sano la soo dhaafay waxay taageereysay oo taageero dhaqaale siinaysay dawladda Soomaaliyeed lacagtaasi haba kala goodo oo mataqaanaa inta la bilaabo waqti markay xogaa socota ha goodo haddana tii u dambeysay saan ka warqabno 30 milyan bay dawladda Turkiga ansixisay in muddo sanad dawladda Soomaaliya lagu taageero si budgetka dawladda loo kabo marka waxaan dhihi karnaa dhankaas shaqo waa laga qabtay inkastoo laga yaabo inay mar walba la jaan qaadaysay duruufta Soomaaliya iska adag iyo isbedelada ku imaanaya dhaqaalaha iyo siyaasadda Turkiga laftirkooda oo waxa dhici karta in wixii ka dambeeyay inqilaabkii la isku dayay Turkiga 2016
in dhaqaalaha turkiga waxoogaa hoos u dhac ku yimid in dowladda turkigu ay yeelatay maybe priorities kale oo mataqaanaa dagaalo kale ama meelo kale ka socday oo iyada aada muhiim ugu ah ay sii xoogeysteen haddii aan lahayd dagaalka suuriya ama haddii aan lahayd libiya haddana iyadoo saa ay tahay dowladda turkiga soomaaliya kama tegin waxa weye weli lugtay kula sii jirtay meelaha hadda ugu badan la tilmaami karo ama ugu xoog badan waxa weye waa dhanka dhismaha ciidanka oo dowladda turkigu ay mataqaanaa saan sheegnaba ay saldhig ay ka furdo saldhig tababar ka samaysatay magaalada muqdisho lagu tababaray kumanaan kun oo arday kumanaan kun oo ciidan ah oo isugu jira boolis iyo mataqaanaa ciidamada sida gaarka u tababaran iyo military intaba targetkooduna hadda uu yahay inay 3 meelood oo meel u yaraan ciidanka xoogga dalka iyagoo ay soo saaraan ciidankaasi oo si wanaagsan loo tababaray tababar fiicanna ku qaata xerooyinka tababarka ee dowladda turkiga ee gudaha turkiga ku yaala marka waxaan dhihi karnaa tallaabooyin macquula waa la qaaday laga yaabo in wax badan la qaban lahaa haddii duruuftu sidaa kasii fiicnaan lahayd oo laga yaabo in soomaalidu ama haddaana soomaali aanan aada ugu diyaarsanayn inaynu ka faa'iidaysano taageerada dibadda lacag badan baa hadda soomaaliyaba gasha in ka badan $2 bilyan baa caalamku sanadkii geliya lacagtaasina waxay ku baxdo wax aada u muuqda maaha oon ka hayn in dowladnimada soomaaliya la hayo aysan dhimanin marka waxaan isleeyahay soomaalida ayay u taallaa in mustaqbalka ay isu diyaariyaan inay ka faa'iidaystaan taageerada dibadda turkigu waxbuu nala qabtay laakiin waxbuu naga faa'iidaa macnaha sheekada keliya turkigu waxbuu na siiyaa laftirkeeda in dib loogu laabto waaye yani waa xiriir isku dheelitiran oo labada dhinac turkigu 10 sano soo dhaafay wax badan bay naga faa'iideen hadda wuxuu ka mid yahay turkigu saddexda wadan hadduusan ahaynba 4 dal ugu horeysa ee Soomaaliya wax ka soo dhoofsato badeecadaha kala duwan ee xiriirka dhaqaale ilaa 5 bilyan buu marka hore hadda 250 bilyan buu maraya lacagta 250 bilyan waa wax uu Turkiga ka yimaado waaye oo Turkiga ayaga ay noo soo dhoofiyaan investment bay ku sameeyeen ama ay waxay haystaan waxay maamulaan shirkadaha Turkiga airportkii iyo dekedii marka waxaan isleeyahay Turkida waan ka faa'iidi lahayn waxaan uga faa'iidi lahayn inagoo xasilooni helna oo investment ama maalgashi aynu ka helno laakiin intay hadda aan xaaladdeenu sidaa tahay waxay u badan tahay in mataqaanaa wax badan annaga ayna ka faa'iidin xilliyada soo socda istiraatiijiyadda labada dal maxaa laga filan karaa istiraatiijiyadda xiriirkooda waxaa laga filan karaa aniga waxaan isleeyahay xiriirka Soomaaliya Turkiga uu sii xoogaysanaya xataa xiriir ma ahaban aaminsanaa ku xiran labada dowladood labada dal dadka qayb wax ka cabsi ka qabaan haddii hoggaanka Turkiga isbedelo ama xiriirkii Turkiga iyo Soomaaliya isbedelo ama haddii hoggaanka Soomaaliya isbedelo taban hoggaanka Soomaaliya uu soo bedelay ilaa 3 madaxweyne saddexaad baa jooga haddana wax badan isbedel muusan imaan laakiin ama haddii xisbiga talada haya Turkiga akbarta hadduu tago doorasho hadda waliba soo dhowdahay ama isbedel waxaan aaminsanahay inay isbedeleen maxay Turkigu masaalixda uu ku qabo yani amni qowmi bay noqotay hawsha yani waxay noqotay xiriir oo danaha qaranka bay noqotay danaha qaranka ee Turkiga ku qabaan Soomaaliya way ka xoog badan tahay wax xisbi uu wato ugu dambeyn qofkii talada Turkiga yimaado wuxuu fiirinayaa okay Soomaaliya maxaan ka faa'iidnaa maxay naga faa'iidaan waxaan u muuqanaysaa in waxa iyagu Turkidu in dad xoog badan ay ku qabaan Soomaaliya haddii aan la Soomaaliya meesha ku taalo geopolitics ahaan istiraatiijiya haddii aan lahayd ganacsi ahaan haddii aan lahayd Soomaalida faraha badan ee Turkiga ku soo qulqulaysa maalgashi ku sameynaysa guryaha iibsanaysa waxbarashada u soo aadaysa caafimaadka u soo aadaysa marka waxaan qabaa inay tahay in xiriir uu yahay aan ku saamoobayn isbedelada hoggaanka labada dal hore u socon doono kaliya ay ku xiran tahay in dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay isu diyaariyaan inay caalamka faa'iideystaan oo siyaasadda hadda jirta oo lagu mashquulsan yahay waxyaabaha danaha shakhsiga iyo waxyaabahaas laga gudbo dawlad xoog loo dhiso adduunkan la soo jiito maalgashi dalkii laga sameeyo si dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo u helaan aad baa u mahadsan tahay waxaan rabaa isla su'aashaas inaan weydiiyo Dr. Yusuf Sheekh Cumar Dr. maxaa laga filan karaa istiraatiijiyadda labada wadan oo xiriirkooda ku dhisan sanadaha soo socda wallahi cabdiweli baa dhameeyey uma malaynayo wax isbedela inuu iman doono oon ka ahayn horumar iyo inuu sii socdo marka la fiiriyo 10 sano soo dhaafnay iyo xiriirku sidii u sii kobcayay istiraatiijiyada iyo danaha la kala leeyahay sidii u sii ziyaadayeen waxaa la yiraahdaa indicators waa tusayaal ku tusinaya waxa mustaqbalka iman doona waxaan ku soo gabagabeynayaa maadaama jumcadii ahaysa waxaan ku soo gabagabeynayaa Ustaad Cabdilcaziz
mudane cabdilcasiis mataqaana diblomaasigeena hadalkii runtii uu sheegay oo ahaa xiriirka soomaalida ku nool turkida naftigooda inuusan sidii la rabay ahayn qurbahana sidaasan ka sheegay marka waxaad moodaa waa arrin isle oo soomaalidu ama turkida ha joogaan dhexdiisa ama banaanka ha joogaane in xiriirka labada mujtamac runtii uusan xoog lahayn waa arrin u baahan wax badan in laiska mataqaana weydiiyo aada weyn waxaan halkaa ugu mahad celinaynaa doctor yuusuf sheekh cumar oo magaalada london ee nagala soo qaybgelayay oo baraka jaamacadda sos ee magaaladaas london ahna maamulaha elays nabad aad baan kugu mahad celinaynaa doctore waxaan rabaa ustaad cabdilcasiis inaan weydiiyo ustaad cabdilcasiis xiriirka labada wadan istaraatiijiyadda maxaa lagu qiimeyn karaa sanadaha soo socda waxaan isleeyahay dhinaca turkiga way ka go-an tahay meel ay ka soo noqdaanna ma joogaan intii walaal cabdiweli uu sheegay ayaan ku waafaqsanahay turkiya 2023 laga gaarahaya waxaa u qorshay in ay goobihii cusmaaniyiinta ay fadhin jireen calaaqaad fiican oo wanaagsan inay la wada leeyihiin soomaaliyana ka mid bay ahayd balkanka iyo wax badan bay soo islaaxiyeen soomaaliya marka ma filaya isbedel weyn inuu ka imaan kara haddii dee wax 360 degrees hal mar isma wada wareejin karaan 180 degreesna hal mar isma wada wareejin karaan dowlad weeye wuxuu siyaasadeeda mu'asasaad baa inta badan gacanta ku haya khaasatan muddadii dambe oo idil balaayo weyn oo dhacda ilaahay ha ka koriyay turkiya xataa haddii kooxo kale oo nooc kale ay imaadaan masaalixda waddanka hal mar inay saa isu wada bedesha aad bay u adag tahay caalamkana hadda noocaas uma eka turkiya waxay u socotaa regional power siday oga bixi lahayd oo runtii quwadaha waaweyn ay wax ula qaybsan lahayd dhinaca soomaaliya hal analogy baan inta badan dadka u sheegaa diidmo ma jirta xumaan ma jirta laakiin dee taagdarri wixii la dhihi jiray 100 goor baan dad turkiyoon la kulmay su-aasha la i weydiiyey marka waxaan ku yidhaha war annagu reemiyi baan nahay hal miitaal baan idin siin abaar xun hadday dhacda xoolaha inta badan abaartaa baabi'isa roobabka markay yimaadaan roob mahiigaana hadduu dhacana in badan baa haddana raacda daadka uu qaadaayoo baaba'da cagaarka soo baxa in yar baa ka faa'iidaysata intaa goortay meel gaartay ay maaragtay sogobye ay ka soo baxaan iyo xoolo nool oo qiimo leh waqti bay qaadataa marka soomaaliya waa saas oo noo safra ayaan idhahaa nadaba socda un annagana ilaa hadda xilligii madaxweyne sheekh shariif kasoo bilaabay xasan sheekh maxamuud ilaa madaxweyne farmaajo maanta wax xiriirkaas carqaladeeya oo dhibaato ku keena nama soo marin horey unbuu usii socdaa wanaag cid kastoo timaadana waxaan aaminsanahay saa inay xiriirka u socon doono laakiin su-aasha waxay tahay imisaan xiriirka ka faa'iidaysan karnaa oo wanaag iyo taa waxay ku xiran tahay soomaalida iyo taagteeda bulshada rayadka iyo shacbiga soomaaliyeed iyo ganacsatadana wax badan baa nooga maqan baan dhihi karaa weli ma soo gelin isla falgal labada bulshadood weli calaa mustawa shacbi weli safaaradaha khaasatan safaaradanadan ankara iyo bulshada soomaaliyeed meelkana runtii waajibaad culus ardayda halkan waxaan isleeyahay dadka noqon doona dhaleecada hore ama sahanka hore haddaba way u qumeen in badan iyagoo hay-ado watay waddankay ku laabteen in badan iyagoo kambaniya lama taanay waddankay ku in badan iyagoo shaqaala turkiya ay wata bay waddankay ku laabteen oo wax ka qabteen shaqada ardaydana way u taallaa in badan oo ka mid ah dhinaca qawaaniintooda inay furfuraan waxoogaa iyo la falgalka inay bilaabaan waana qiyadana badan baa naga saaran qaybaha naga kala gedisan bulshada Soomaaliyeedna waajib badan baa naga saaran laakiin istiraatiiji meel laga soo laabtay labada dawladood midna ma arka waxaan filayaa inuu sii xoogaysan doono haddii ilaahay yiraaha waa haddii laga badbaadiyo dad badan oo carqalad ku hayn kara ama dawladaha noqdeen ama shakhsiyaad ha noqdeen ama hay'ad ha noqdeen taana waa in loo foojignaada haddii ilaahay yiraaha aad baa umahadsantahay soddon ilbiriqsi kusoo koob xiriirka labada wadan Soomaaliya iyo Turkiya 10 sano la soo dhaafay waa soo gabagabeynaa barnaamijkeena waxaan dhihi karaa xiriir si wanaagsan ku bilowday si wanaagsan socda laakiin hal dhinacna xawli ay ku wadaan dhinaca kalena uu weli ma aragtay ka faa'iideysan la yahay aanan rajaynayna in mustaqbalka uu si fiican u dhali doono haddii ilaahay yiraahdo
aad baa umahadsantahay ustaad cabdulla sayid haye maxaa ku daraysaa soddon bars kusoo koob xiriirka labada wadan 10 sano u jirsaday maxay tahay fariinta aad uga aadinaysa meeshan barnaamijka waxaan isleeyahay 10 sano wax badan baa la soo qabtay wax badanna way harsan yihiin waxayna wax badan ku harsan yihiin innaga Soomaalida kaliya Turkiga ma ahan inaynu dhammaan dalalka caalamka iyo ururada caalamka jira inaynu wax la qaybsano kana faa'iidno dhibkoodana iska yarayno waxayna ku xiran tahay baan isleeyahay sida anagu aan soo diyaarino cid mataqaan afka ku gulgalinaysa ma jirto cid walba danaheeda raadsanaysa national interestigeeda dawladda ta noqoto dawladaha qaybtooda Turkiga mid yahay waxa iswaafaqaya markaad fiirisid danahooda qaranka danaheena qaranka marka Turkiga oo kale wuxuu kamid yahay isleeyahay dalalka maadaama labadii dano aysan iska hor imaanayn in wax badan la kala faa'iidi karo Soomaaliyana ay Turkiga aad ugu baahan tahay Turkiga Soomaaliya aad ugu baahan yahay hadarteedna aan rajeynayo in 10 sano soo socda in wax badan in sheekatan ka duwan meesha aan ku hayn doono iyadoo aad loo kala faa'iiday oo aan cid gaar ah aysan faa'iidin bawmaasantahay Dr. Cabdulla Sayid daawadayaal barnaamijkeennii aan ku eegaynay tabanguurada xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga intan ayuu noogu eegayay waxaan u mahadcelinayaa ustaad Cabdulaziz Sheekh Cabdiraxmaan oo khadka magaalada Ankara ooga jira oo qaybsanaha arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliya Ankara iyo Dr. Yusuf Sheekh Umar oo magaalada London khadka toos ooga jiray oo aan sogontinay iyo Ustaad Cabdulla Sayid oo studio nala joogay oo ah ka tirsan hay'adda cilmi baaris ee dadda fadhigeeda magaalada Istanbul tan iyo inta ka gaarayna xalaqad cusub oo kale waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo